Xarunta Agoomaha ay ku taal magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxa halkaas si weyn ugu ciiday xaruntani caruurta agoomaha ay ku jira xaruntaasi qana farxada ciidda caruurtani kala soo qayb galay masuuliyiin ka socotay hay'adda Alfa Taras iyo sidoo kale siyaasiyiin ganacsato kuwaas oo iyagu ka qayb qaatay farxada caruurtani horena waxa halkaas ka hadlay Umar Faaruq iyo sidoo kale masuul ka socday hay'adda Alfa Taras ayaa waxa ay raahdeen maanta ciidan taariikhda buugii ay gashay taariikhda buugii nolosha ay gashay sababtoo ah farxad waxa ay u fiican waxay tahay inaan arko dowlad cadeynta ilmaha ilmaha oo kala ah ilaahay subxaanahu wa ta'ala fadhigiisa waaye waan ku faraxsanahay dhamaan agaasimiyaasha yaani hoygan qiimaha badan sharafta badan dowladnimada ka muuqata wanaaga ka muuqata sida wanaagsan isku xeelaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sharaf iyo qiyiin bogaadnaya mudantiin ilaahay subxaanahu wa tacaala idin xifdiya sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waxay tahay hay-ad Al-Fataas ayadan qayb ka ahayd eedsiinta barnaamijka walaheena halkan ku ciiday maasha allahu tacaala waxaa la soo koobi kara marnada dadkan sharafta leh oo soo garab istaagay caruurta maanta quruxda ka muuqata haddii aan nahay hay-adda Al-Fataas cid walbo ama cid walbo wax sida qaysata waa loo baahan yahay in dhulkii hore laga warhayo waa loo baahan yahay dadkan muxsiniinta caruurtan ay dhaleen markiina maanta u baahan in la garab istaago caruurteen oo kale in la soo garab istaago waxaan leenahay cid walbo jecel wanaagga dad walbo muxsiniinta cid walbo wax dhiibatay ilaahay markiina ajal iyo xasraadeeda ka siiyo maalintii yowmul qiyaama ilaahay miisaankaaga saaro lama soo koobi karo farxadda maanta anagaa dareemayna oo caruurtan la faraxsan quruxda ka muuqata marnaba laba soo koobi kara ani waxaan ahay aabba soomaaliyeed markaan arka caruurtan caruurtiidu kala wallaa sidoo shee cumar sheega waay lama soo koobi karo farxadda gesta kale waxay iduna halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa u mahadcelisay cid kasto ka qayb qaadatay farxadda caruurtani ayaa waxay sheegtay dhamaan dhalinyarada miidiyaha ee ka socota telefishinada iyo idaacadaha kala gadisan ee Soomaaliland waxaan idin leeyahay ciid mubaarak iyo caruurtayda iyo dhamaan dadweynaha Soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak macad ciidayn kulli aam wa antum bikhayr waxaan jecelahay marka u horeysa halkan inaan uga mahadceliyo dadkii ka qayb qaatay xaruntan agoomaha caruurta ku jirta inay farxaan oo si weyn u farxaan oo ay ka mid yihiin oo allah jasaakallahum khayran waxaa ka mid a madaxtooyada jumhuuriyadda Soomaaliland ganacsadaha weyn ee cali omar amid foundation hay-adda alkhayr dor mahdi childrens hospital alfa tres taakulo siyaasi jamaal cali xuseen oo maanta isaguna la ciiday xarunta agoonta isagoo weliba sida xalawiyaad waan isagana ugu mahadnaqayaa inuu ka farxiyay caruurta iyo dhammaanba dadkii ciidsiyay ee ka qayb qaatay ee aanan halkan ku soo koobi karin magacyadooda waxaan idin leeyahay jasaakallahum khayran aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa waad ka farxiseen caruurta waxaan idinka abaalin doonaa ilaahay marka waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsan